waxaad xaq u leedahay meel gaar ah lagu talagalay caanaha inaad ku listo goobta shaqada. Haddii aan lagu siin tixgelin markaad uurka leedahay iyo markaad caanaha la siisid, waa inaad samaysaa tallaabo aad ku raadinaysid xuquuqdaada. Caana lisidda goobta shaqada waxay muhiim u tahay in la ilaaliyo xadafka naasnuujinta. Waxaa jira sharciyo ilaalinaya in shirkadaada raacdo inay samayso meelo lagu talagalay caana lisidda. U sheeg shirkadaada, lana wadaag macluumaadka ku saabsan faa'iidooyinka caafimaad ee naasnuujinta iyo qaanuunka Minnesota lagu baahan yahay. Waa inaad diiwaan gelisaa waxa idin dhexmaro adiga iyo shirkadaada u shaqeyso ee ku saabsan arinta, sida emailka, text message-ka, markhaatiyaal ama meel ku qoro wada hadalka adiga iyo shirkadaada. Haddii aad u baahan tahay inaad tallaabo dheeraad ah qaadid ama aad dareento inaan lagu siin meel ku habboon caana lisidda, ama haddii lagu takooray ama lagaa argoosanayo, ama aad qabtid su'aalo ku saabsan caana lisidda goobta shaqada, waxaa jira sharciyo iyo xogoog kale oo ku caawinaya. Wasaaradda Shaqada iyo Warshadaha ee Minnesota waxay diyaar u tahay inay kaaga jawaabto su'aal kasta oo aad qabto nuujinta goobta shaqada. Wadahadalladani waa qarsoodi. Haddii arinta u baahan tahay in la shaaciyo, waxaad dacwad rasmi u gudbin kartaa Wasaaradda Shaqada iyo Warshadaha. Waxay la shaqeynayaan shirkadaad u shaqeysid oo ay hubinayaan inay sharciga Minnesota raacdo. Waxaad weydiisan kartaa Wasaaradda Shaqada iyo Warshadaha haddii inaad tahay shaqaale nus ah, shaqaale ku meel gaare, iyo shaqaale madax banaan, iyo inaad u shaqeyso shirkad yar ama mid weyn. Waxay bixiyaan telefoon la adeego luuqada kala duwan, weligoodna kuma weydiinayaan xaaladda sharcigaaga. Haddii aad u baahan tahay inaad kula xiriirto emailka, waxaan kula talineynaa inaad isticmaalin emailkaaga shaqada. Xataa waxaa kula soo wici kara saaxiibka, xubin qoyska, dadkaad wada shaqeysaan, ama qof dadka u doodo, sida qof ka socdo isbihiisinka naasnuujinta Minnesota. Haddii aad taasi ku dareemayso, kalsooni. Wac qadka telefoonka ama emailka u dir Waaxda Shaqada iyo Warshadaha ee Minnesota si aad u bilaawdid wada hadalka.